السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل عام وانتم بخير ميلو بو جوجتان هلكن ودنيا 24 واد كلا سوتان وررك عالم كا اي سومالي دا انت وانا هلكن ادين كسو غدبن دونا قودو دور لو خيره حالده ودنك ايثيوبيا او ان دقدها سو سوده هلكن ادين كسو غدبن دونا 14 كا بشه 12 ديسمبر سنه كنا هو 2020 اي كود waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa heesada u dhaxaysa dawladaha Ethiopia iyo sidoo kale dawladda Mareykanka oo cirka isku sii shareertay iyo waliba TPLF oo markii hore too dhinaca la sheegay in ay si toos ah u taageerayeen dawladda Mareykanku ay hadda arintaas aad moodo in ay iyaduna meesha ka baxday qodobkaasi ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa ee dawladda Mareykanka muddooyinkii u dambeeyay xaaladda waddanka Ethiopia aragti ka duwan inta badan wadamada caalamka ayay qabeen taasi oo ah in kooxda TPLF la garab istaag marar kala duwan ayay dawladdu talaabooyinka ay qaadacan baareynayeen wax kasta oo dhinaca dawladda ka yimaada oo dhibaato ah ama xisada xagaas ayaa lagu eedeynay sidoo kale kooxda TPLF ma ayna eedaysanayaal u ahayn dawladda Mareykanka dagaaladii ugu dambeeyay ee waqooyiga waddankaasi Ethiopia ka dhacay muddadii sanadka ay xisadii taagnayd gudahan marka la fiiriyo xaaladu waxay ahayd mid si toos ah dawladda Mareykanku ay u eedeynaysay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa ayaa marar kala duwan arintan warar ka soo saaray waxaana dawladda Mareykanka ku eedeeyay dhinacaas u janjeersatay dawladda Mareykanku eedeymaha siyaga way diideysay wayna beeninaysay mar walba kooxda TPLF ayaa si lama filaan ah u qiratay in dawladda Mareykanku ay taageerto oo ay garab ku siiso ee dagaalka waqooyiga sidoo kale tana ay garab ku sii doonto sida ay magaalada caasimadda ah waddankaasi ay dhisabba ay ula wareegi lahayeen laakiin dawladda Mareykanka oo la aaminsan yahay inay arintaas iyada aad uga xumaatay ayaa tan iyo shalay warar kala duwan soo saaraysay kuwaasi oo la xireera xaaladda waddankaasi ka taagan xilligan marka la fiiri waxa ayna kooxda TPLF markii ugu horeysay ku eedeeyeen qayb ka mid ah dhibaatooyinka deegaanka amxarada iyo canfarta ka dhacay iyo dad shacab oo dhibaatooyin kala duwan loo geystay sidaasi la mid ah waxa ay sheegeen in kooxda TPLF ay dib u geysteen waxyaabo kala duwan oo caafimaadka iyo goobaha waxbarashadu ay ugu horeeyaan ama goobo kala duwan taasi waxa si weyn ee TPLF ay sheegtay inaysan haba yaraatee waxba ka jirin arrimahaas iyaga waxaad moodaa dagaalkii u dhaxeeyay muddada dawladda Mareykanka iyo dawladda Ethiopia inuu hadda TPLF ay ku soo biirtay oo dawladda Ethiopia ay ku guuleysatay marka la to in dawladda Mareykanka iyo TPLF ay isku horkeento siyaasadeedii muddada socotay ee amusnaanta ku dhisnayna aad moodo inay taas iyadii ay caawin doonto xilligan marka la fiiriyo xaaladuhu sida ay yihiin iyo xasaradahan kala duwan ee marba marka ka dambeysa ku soo noqonaya xaalka waddanka Ethiopia xilligan waxa aad moodaa dawladda Mareykanka talaabooyinka ay qaadaysay oo la xiriiray taageero raadinta dawladaha dariska la ah waddanka Ethiopia sidoo kale to dawladda Suudaan oo la filayay in ay dhinaceeda marka ay xisad u dhaxaysay iyadoo ka faa'iideysanaysa ay halkaas iyada culaysi kala duwan xukuumadda Abiy Ahmed lagu saaro waxyaabahaasi oo dhan oo isbiirsaday xilligan dawladda Mareykanku inay dib u liqi doonto ayay dad badani u arkaan ee waxayna leeyihiin Abiy Ahmed caawinaad weyn oo siyaasadeed ayuu helayaa hadii ay tan sii socoto laakiin sidoo kale dawladda Mareykanku golaha amaanka dadaal ayay ku bixinaysaa inuu kulan xaaladda waddanka Ethiopia looga hadlayo oo degdeg ah u yeesho si gaar ah dhinacaasi looga hadlo waxay dawladda Ethiopia Mareykanku dadaal ku bixinaysaa dawladaha dariska la ah dhamaantood in ay isku daydo inay ka horkeento Ethiopia oo in fikradda ay dawladda Mareykanku wadato ay dawladahaasi taageera laakiin ilaa iyo hadda ma jirto dawlad cadeysay taageerada arintaasi marka la fiiriyo dawladda Kenya oo kale to aan soo qaadano oo ay marar kala duwan ku soo laabteen madaxda waddankaasi marka aan fiirino sidoo kale to ee dawladaha kale ee deriska la ah oo iyagana sidaasi la mid ah
ay isku dayadaasi kala duwan muddadaasi iyada ay ku sameynayeen dhamaan isku soo wada duduub dawladda Djibouti oo iyadu la sheegay inay saacadba u diiday arinta la xiriira ciidamada halkaasii ku sugan ee xarunta ay u tahay halkaasii inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu qabsanayo magaalada Addis Ababa una sheegay madax ciidamada ee Mareykanka ee Africom inay halkaasii tagi karaan oo iyaga wax ka xayiraya ama ka xanibaya haba yaraatay aysan jirin taasi oo dawladda Ethiopia ay si weyn uga carootay dawladda Djibouti sheegtay inaan wadankooda haba yaraatay lagaga duuli karin wadanka Ethiopia talaabooyinkan marka aan fiirino ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ethiopia waa uu ka soo horjeedsaday kulanka golaha amaanku ay ku andacoonayaan ilaa xaaladda Ethiopia aan uga wada hadlayna waxa kale oo uu ka soo horjeedsaday eedeymaha kala duwan ee dawladda Mareykanka ay marba marka ka dambeysa u soo jeedinayso xabaas oo dhan waxa uu ku sheegay wax aan suurtagal ahayn xilligan marka la fiiriyo xaaladda uu wadankaasi ku sugan yahay iyo guud ahaan xisadaha kala duwan ee marba marka ka dambeysa is soo taray dawladaha reer Yurub dhankooda iyaguna cadaadis kale ayay wadaan oo dawladda Mareykanka dhinacna isku aragtay ay ka yihiin dhinacna ku kala aragti duwan yihiin sida warbaahinta caalamka iyo dadka arrimaha siyaasadda indhindhaya sheegayaan sidoo kale tana ka muuqata talaabooyinka golaha amaanka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa intab xaaladu maalinba maalinta ka dambeysa diblomaasiyad ahaan waa sii xoogaysanaysa inkasta oo dagaaladu ay istaageen oo hadda dagaalo xoog badan oo ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia aysan jirin haddana taasi kama dhigna in xisadihii diblomaasiyadeed ay istaageen dawladda federaalka Ethiopia waxay qaadaysaa talaabooyin kala duwan oo lagu daminayo xisadahaas iyaga oo ay qaadayaan una qaadayaan dhinaca diblomaasiyadda iyaga oo doonaya inay kulamo kala duwan oo dadweyne ku qabtaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi taasi oo laga arinsanayo xaaladda guud iyo sidii isbeddel loogu sameyn lahaa gabi ahaanba arrimaha siyaasadda waxaa kale oo xilligan ay ku hawlan yihiin in dhammaan la isu keeno qaybaha kala duwan ee bulshada wadanka Ethiopia sidoo kale tana deegaanada arrin siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay iyo hanaan cusubna loo wada dhaqaaqo taasi oo muddo uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ku taamay laakiin TPLF oo la yahay wada hadal ogolaanin dagaalkii oo weli aan dhamaanin wadamada reer galbeedka oo Ethiopia cadaadis xoogan ku haya Ethiopia dhexdeed iyo qoomiyadihii kale iyo kilalada qaarkood oo iyaga laftoodu aan is waafaqsanayn isku aragtina ka in xaaladda guud iyo sida si lamid ahaa ee dawladda lafteeda oo waxyaabahaasi ay curyaamiyeen waxa ay keentay dhammaantood qodobadaasi in dawladdu guulaha ay gaari karto la dhaliilo mar walba loo dhaho guulo waaweyn dawladdu ma sameyn karto waana midda xilligan uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigiisaba ay sheegayaan inaysan waxba ka jirin mar walbana warbaahinta ay kaga hadlaan in arrimahaas lagu eedeynayo ama lagu dhaliilayo ay waxba kama jiraan yihiin waxay ku soo aadayaan arrimahani xilli dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia ka socday uu waji kale ta yeeshay sanad iyo bil kadib uuna dagaalku gudaha deegaanka Tigrayga goobo ka mid ah deegaanka Amhaarada uu xilligan ku kooban yahay oo deegaanadii kale too dhan ay soo urursameen xilli kooxda TPLF ay sheegeen istaraatiijiyada dagaal oo hor la qaadi doonaan xilli dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay inay dagaalka waji kale u yeeshay ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna furimaha hore ee dagaalka lagu arkay waxay sidoo kale too arintani imanaysaa xilli la aaminsan yahay in isbeddel ballaaran dhinaca ciidamada lagu sameeyay iyo waliba taliyashooda oo warar kala duwan iyadana ay ka soo baxayaan waxaabahaasi oo dhan oo la isku soo aruuriyay xaaladda Ethiopia waxa ay ka dhigayaan xilligan mid aan wali cadeynaynin xaalku sida uu yahay iyo waliba xisadaha kala duwan ee marba marka dambeysa sii kordhaya tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida oo idin la nabadgelyo.